waxa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yeeshay kalfadhi fadhigaas oo runtii looga hadlay ajandu waa arintii aad ee hindis sharciyeedkii patroolka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudigii ayaana golaha horkeenay oo kasoo shaqeynayay muddo 3 bilood ah October waxaan filayaa 31-deedii in gudiga gacanta loo soo geliyay muddadaasna uu gudiga uu horkeenay maanta golaha wax ka beddelkii kadibna ay dhacday runtii arin ku tumasho xeer hoosaadkii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tumasho dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sababtoo ah waxa la sameeyay wax aan dhaqan u ahayn shuruucda dalka oo runtii saameyn xoog leh ay ku lahayd wasaaradda patroolka oo ay runtii kana shaqeysay oo ahayd in senatarradii kasoo qayb galay ay laga diyaariyo mooshin sharci darro ah mooshinkaasoo ka hor imaanaya xuquuqda dastuurka uu siinayo xubin kasta oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in fikirka uu ka qabo uu soo jeediyo sharciga nuxurkiisana uu wax ka bedeli karo waxana ku dari karo lama sameynin waxa la yiri oo laga shaqeeyay in sharcigaasi loo daayo oo aan waxba laga taaban sidii golaha shacabka uu u soo gudbiyay iyadoo ay runtii anigu shakhsiyan waxaan ahaa gudoomiye ku xigeenka gudiga khayraadka qaranka ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadka soo shaqeeyaan ahaa sharcigaasi runtii aad iyo aad ayuu u dhaawacan yahay waxa uu ka dhaawacan yahay meelo badan oo dastuuri ah oo aqalka sare ay fursad u helay inuu ka saxo laakiin olole siyaasadeed baaxad weyn intii la galay baa waxaa la sameeyay xeer hoosaadka aqalka sare ayaa lagu tuntay waxaana loo gudbay in la yiraahdo akhrinta saddexaadna isla maantay hala qabto oo taasoona ka hor imaanaysa xeer hoosaadka akhrinta koowaad akhrinta labaad marka la maro waxaa la sameeyaa minutkii la qaaday waxaa lagu wareejiyaa gudiga iska lahaa gudiga ka soo baaraan dega akhrin saddexaad baa la yimaadaa qodob qodob haddii wax la diidan yahay baa la codeeyaa waxaa soo dhan lama marin arintaa waxaan uga baxayaa marka hore horta wixii maanta meeshan ka dhacay inay ahayd wax sharci darro ah annaga oo senatarra ah oo kasoo jeedna Puntlandna aanu ka soo baxnay dhammaantayada aqalka sare oo shirkaasi aan u aragnay inuu yahay sharci darro sidoo ay wax ku socdeen waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii aan rabaa ummada Soomaalidna u sheego sharcigan maxaa ka khaldan sharcigan dhowr qodob oo khaldan oo qaranka Soomaaliyeed hantidiisana khatar ku ah baa ku jira oo runtii uu ku guuleystay gudiga khayraadka inuu wax ka saxo qodobka ugu muhiimsan oo maanta sharcigaasi la isku dayay in loo boobo baan rabaa ummada Soomaaliyeed in la wadaago wuxuu yahay awoodda saxiixa heshiisyada patroolka heshiiskan hadda la keenay ama sharcigan hadda la keenay waxa uu siinayaa wasiirka kaliya annaga anigoo gudoomiye ku xigeenkii gudiga ah iyo gudiga waxaan isla qaadanay arintaasi inay khald tahay waanu bedelnay sharci yaqaanaala la tashaday shuruucda yaqaan adduunka oo dhan sharci kasta oo patrool ama heshiis kasta oo patrool waxa ansixiya baarlamaanada ay leeyihiin marka la reebo Soomaaliya oo hadda bilowday wax cusub in heshiis 100 billions of dollars ku saabsan la yiraahdo wasiir kaliya iska leh la yiraahdo maanta waxaanu sameynaynaa wax la yiraahdo isla maanta hanu la ansixiyo isla maanta akhrinta labaad ha dhacdo arintaasi runtii wax sharciga iyo dalka Soomaaliyeed hantidiisa u qalanta ma aha qodobka labaad oo khatartiisa leh sharcigan waxay tahay sharcigan wuxuu fasaxi karaa ama ogolaan karaa sida hadda uu qoran yahay oo maanta boobka lagu ansixiyay in shirkad aan backgroundkeeda la aqoon in shirkado badan oo qowleysata ah xataa la siin karo blogyo arintaasna khatarteeda leedahay ummada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan uga digno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hal frame baa u diraya awoodda sharciga markuu halkaan maro saxiixida asaga iska leh sharcigaasi madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuusan saxiixin ilaa la saxo oo laguna daro qodobadii ay soo jeediyeen gudigii khayraadka qaranka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si sharci darro ah loo hor istaagay inuu meel maro waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad ka codsanayaa madaxweynaha inuu arintaa tixgeliyo Puntland as state ahaan oo ka tirsan runtii dowladaha xubnaha ka federaalka Soomaaliya xubin ka mid ahna
موقف كأه مانتي وحميشة كدعي وأمي ذي سنتهاي سياسيا منا أقبل شرعي قاسي منا أقبل يان سيدا وهذا شرعي هو قدبي شرعي قاسي وحبوب بهنيا وطشي دارادة وحبوب بهنيا هانتي ذا قرنك إلا بدباديو مانتي ميشة وحكد عي مركو مدى حنقصوه قبق بينيا سومالي وحبوب بهنيا بدبادو وأنو بهنا إنا خيرات كينا لصو بحنو وأنو بهنا إنا بترول كينا لصو بحنو لكن أم بهنين وحشرع دراه أم بهنين وحد دلكان كأبوري كره بوق أبوري كره وما باهنين واحد دلكان كأبوري كره دجال سكويا وسياسة دلكان كأبوري كره هدي أن لوجه شينين خيرات كقرن ك وح أنت أصيد يروان ربع مدينة وعديان هالمامي إن هشيس بس بيس وحوه شرعيا هشيس كي بترول ك هشيس كي خيرات ك بيدبو هشيس كأصيد الله سعطان دولها بصوت السياحي أقل كسرة برلمان كمانتي لجماعة أنسحين برلمان كقولها شعبك وسوء أنسحيي أنا جه براع بان الله ينقدي أهم وحنقول ترى قلنا هشيس مركور إن لا أنسحيه كدي من الشرع قال أنسحيه وانكحهم هاي إن دعوي إن هشيس كأن لا أنسحين أو الشرع جاب أقها بيس أو كلية الشرع جيل لا أرضي وأنا تسي دق دق أنا لو أنسحيه وحنقول سو جاب جبيني يا وحنرجيني يا أمضى صومالي نارين تان كبر روكته دت كرنتي قولها حكومة أو برايم مينستر كي مدحوينا أنا أرين تان إني سوفر الجليان